kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal doorashadii ka dhacday talaadadii hore waddanka maraykanka saamayn ayay kulahayd dadka soo galotiga muslimiinta iyo soomalida xiise gaara ayaylahayd dooraadan waalaleeyahay dadkii ugu badnaa ee muslimiinah ayaa tartanka ka qaybgalay waxa kaloo guuleystay muslimiintii ugu badnayd ee abid ku guuleysta xafiisyo kaladuwan oodmrmaamulkiisaka tirsand

waalaleeyahay wax weyn ay aritan ka digan tahay waxaa tartamay oo iyoontn iyolab qof ayaaarty eel klduanxafiisyadaoladegankoaharcdejinta ee gobolka mrkaaiyagonajirardadka soo baxay imikaadan yihiin iean iyo todo qof somaalida laftigeeda ayaa wacdaro halkaas ka dhigtay marka doorashadan waxa lagu tilmaami karaa ina tahay doorasho dadka muslimiinta ee waddanka maraykanka ku dhaqan wax weyn ay runtii sameeyeen oo ay qabteen waxyaalaha muhiimka ee wacyigelinta laga sameeyey marka laga tago warbaahinta waxa kamid aha masaajidada oo dadka lagu dhiirigelinayay inay codeeyaan sababtoo ah bulshada meesha ku dhaqan waxaad u baahantahay meesha sharciga lagu dejinayo hadii ay halan lahayd aqal sare iyo aqal hoosaba inaad haysatid dadku matala omeesha sharciga lagu go-aaminayo kuu fadhiya si aad adigu laftigaaga ugu yeedrato fikir talo iyo go-aanba go-aamada la gaarayo marka in ay issharaxeen boqol iyo konton iyo laba qof oo siddeetan iyo afar ka mid a ay guulaystaan runti waxaa laleeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah boqol iyo kontan iyo labadaas qof ee guulaystay dammaantood ma ahayn dadwada cusub qaar baa soo laabtay oo ku guuleystay agooyinkii ay horey u hayeen lakin dadka cusub oo aan si gaara xita somalida aan usii eegi doono waxa u badan dhalinyaro weliba gabda ayaa ugu badan dadka guuleysta orawaa ugu sareysa oo aalka wakiilada e kongressk ku guuleysatay ilhan cumar oo markiaddaad iyaoouulaleadtaib ayaia soo laabatay oo guuleysatay lakin waxa jira jawoyin kale ama xafiisye kale oo muhiim ahaa ooloo dagaalamaya gaar ahaanaaadahardejint eegoboadasababto so markanka nidaamka federaal wgobolkastaarcigiis ayuu leyah marka harciga federal marka laga tago gobolka laftigiisa aya wu leeyahay hardejiyaalmraardjiyaaaasiaad ku biirto oo aad ka mid noqoto shareec dijintii gobolka waxay noqotay runtii arrin muhiim a weliba arrinta xiisaha leh waxa weeye oo u baahan in si gaara loo dul istaago sida uu leeyahay ururka xiriirka muslimiinta maraykanka ee magaciisa loosoo gaabiyo c a i r waxauu leeyahay konton iyo ko gobol oo doorashadan loo tartamayey labaatan iyo saddex ka mid a ayay kasoo baxeen dad muslimiin ah yani siddeetan iyo afartan qof waxay kasoo kala baxeen sadexiyo labatan gobol marka waad garan kartaa waddankaas oo aad ogtihiin dadka ku nool malaayiinta ah koob iyo kontonkii gobol ee doorashada galay in labaatan iyo saddex kamida dad ay kusoo baxaan muslimiina mcnaha waxa kalabar bay u dhow yihiin tusaale gabar lagu magacaabo nabila siyed waa labatanstaxjir asalkeedu hindiya kasoo jeedo waxay ku biirtay gobolka elinos somalida kole markaan fiirino dhalinyaro badan oo somaaliya oo gabdho u badan ayaa soobaxay adanu eegno si gaar a ollaaoyo xibiga dimuqradiga waxa usoo baxay muniir cabdulahi iyo ismaiil maxamed waxay noqdeen muslimiintii ugu horeysay ee ka mid noqda e, ama ku biira aqalka sharicdejinta ee gobolka ohyo runti waanootaarin cajiiba tax xaggeeda waa kasoobaxay lmaan bahjoni

gobolkii leirada north dakota xamido dhaqne ayaa iyadna taarikh samaysay waasomali waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horreyey oosomaliya oo ka mid noqda state houseka ama gobolkaasaalka looga taliyo hardijit ku biirta gobolka michigan calabas farxad ayaa kasoo baxay sidoo kale ensylania waxa kasoo baxay tarian waxa kaloo iyadana xusi karna enos ina kasoo baxeen cadinasirrasiid isaga laftigiisa nindalinyar aya inalkas kasoo baxay gobolka mayn sidoo kale waxa kasoo baxay saddex qof oo muslimiinh laba kamid waa somali waa maano cabdi iyo deqo dhala wa aloo isno kasoo baay akasambrin ururka xiriirka muslimiintawdanka markanka waxauu ku tilmaamay guushan inay tahay guul muhiimah oo bilow ah oo wax weyn ka bedeli doonta wadnka markanka dadka ku dhaqan

wadaadadii iyo culimmadii iyo masaajidada fariimihii laga gudbinayay dadku ay u soo istaageen iyadoo la sheegaya inay muhiim tahay dadu inay codeeyaan oo ay codkooda ku ciilbaxaan islamarkaasna ay doortaan dadka mateli kara dhaan ahaan din ahaan iyo degaan ahaanba runtiwaaalenahay hambalyo guud ahaan dadkaasi guuleystay gaar ahaan dadka somaliyeedna waaalenahay hamyointaas ayaan kusoo gebagabaynna sheekadan aad ku mahadsan tihiin daawashadabarnaamijkanaa bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dadka nagala socda dalkan u k waxaa lala socodsiinayaa in shirkada cusub ee safari rimit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan wadamada geeska africa sida kenya soomaaliya uganda jibuuti ethoobiya sudan south sudan anzania iyo weliba turkiga si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhaweynayaa zera commishon ama khidmad la-aan isticmaalka adeega sahari rimit aad ayuu u sahlan yahay waxaad booqanaysaa websiteka w w w d sahr rimit com adeego ka geli kara mobilkaaga ama labtobka xawalada sahari rimit waxay ka diiwaangashan tahay dalka u k mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga america balanteenu سفاري ريميت